halkani waa horseed fani media fallandaawada haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqato halkan sabskraib inoo saar furo gambareelka si muuqaallo xiiso badan ay kuu soo garaan mahadsanid tiriishada caanka ah ee lagu magacaabo aaliyaabaad ayaa hadda wararku waxay sheegayaan in cisbitaalka la dhigay arrintan waxaa sababteeda lagu sheegay daal fara badan oo ee tiriishadu ay dareentay kadibna ay wareertay dhulkan ay ku dhacday laakiin intii cisbitaalka ay ku jirtay ayay la kulantay dabiib wanaagsan taasoo sahashay in markaa gurigeeda loo qaado inta badan waxaa aad looga cabsadaa sida aad og tahay xaaladaha soo wajaha superstaarada weliba dhinaca caafimaad ama si kale haddii aan u dhigno dhinaca nolosha qaarkood waxaaba ay noqdaan kuwo ka nixiya taageerayaasha laakiin markan xidigta aadka loo tixgeliyo ee aaliya baad ayaa malaayiin taageerayaasheeda ka mid ah ay aad u naxeen kadib akhbaartii ku aadaneed in atriishada ay dhulka ku dhacday ama xaalad caafimaad ee la soo darisay khaasatan waxaa jiray marka loo eego kiisas fara badan dhimasho fara badan oo maalin walba la baranayay iyo xanuunka cabsida covid-19 iyada oo taasina ay jirtay haddaba wixii dhacay ayaa waxaa lagu sheegay in aaliya baad cisbitaalka magaalada mumbai la dhigay kadib daal fara badan oo ay dareentay akhbaartaasina waxay noqotay mid saxa arrinta la yaab kale ayaa ah in atriishada ama atriishadani wax yar uun kadib xaaladeedu ay dhinac kale isku rogtay ayna wanaagsanaatay baad waxaa soo saaray ama waxaa soo foo saaray daal fara badan taasoo keenay in cisbitaalka si dhaqsina loo dhigo kadib daaweyn wanaagsan oo yeeshay way soo kabatay waxaana ay dib ugu soo laabatay baa layidhi dhinaca shaqadeedii superstaaradan ayaa waxa ay ku jirtaa filimo kala duwan waxaana ay qayb ka ah ku soo laabashada filimka gangubai katiwaadi oo ay markaa bilaabi doonto maalinta xigta ee soo aadan ama maalinta berita ah ama ay u bilaabmi doonto waxaa dhinaca kale ay ku jirtay filimo badan oo ka mid yahay triple r inkastoo kaasi jadwal ahaan ay ahayd mid markaasi qarsoon waa cafon jadwal ahaan mid markaasi degsan haddaba aaliya baad waxay ka mid tahay atriishooyinka ugu taageeraha badan sidaas ayayna taageerayaashooda maanta ay uga naxeen ilaa iyo shalayto xaaladeeda caafimaad balse imanka ay wanaagsan tahay waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeenna sidoo kale daawaday sabskraib saaro janaalkeenna horseed fani media waxaa ku soo gaari doona mustaqbalka muuqaallo aad aad ugu bogto ood ku mahadsan tahay.